garbahaaray waxaa ka socda bannaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda guddiga ra'iisul wasaare Rooble u magacaabay garbahaaray, waxaana shacabka magaalada oo si weyn uga caraysan in la hareer maro heshiisyadii doorashada ay dhigeen bannaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda arrintaasi. Sidoo kale, bannaanbaxayaasha ayaa sababay in hakad la geliyo shaqadii garoonka iyo dhammaan goobaha ganacsiga ee magaalada, waxayna socod dheer ku soo mareen bartamaha magaalada iyo garoonka. Bannaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin in ra'iisul wasaaruhu uu kala saaro khilaafka kala dhexeeya farmaajo iyo mustaqbalka shacabka gedo. Taalla waa midda garoowa taalla, waa midda dhuusamo reeb taalla, waa midda beledweyne taalla, waa midda jawhar taalla, waa midda baraawo taalla, waa midda baydhabo taalla, waa midda kismaayo taalla. Haddii intaas laysku dayo in lala ka leexiyo waa takoor cad weeye. Dadka reer galo takoor cad ma tahay haddii intaan lala ka leexiyo? Waa takoor cad weeye haddii intaan lala ka leexiyo. Annagu doorashaan leenahay, xaq baan u leenahay, waxaan nahay deegaan doorashooyin. Haddii ay dhacdo in laysku dayo in la leexiyo midda ay leedahay garbahaaray, waa takoor cad, waana dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Dadka reer galo ha ogaadeen waxa lagu soo duulay, waa masiirigoodii, waa xuquuqdoodii. Mana aqbarayna in laga gudbo xuquuqda ay gadan leedahay, ma aqbarayno. Waxaan nahay dadkii gobolka u dhashay, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad difaac muddo dheer ku jiray oo ahaa xuduudaha Soomaaliya laga soo gala difaacaya. Maanta inaad nagula dirirta maxaad xuduudaha u difaacaysaa maan u aragnaa, oo xuquuqdanadii iyo nidaamkii aan lahayn aad sidaa ku diidan tahay, adigoo raacaya nin 10 sano meel joogay horumarna gaari waaye. Waxaan ku leen ra'iisul wasaare, aniga annaga iyo adiga qabiil marka la yidhaah nagama dhexeeya, dil waa jira laakiin dulmi nagama dhexeeya. Ha raacin baan ku leen arrinta ida ka soo noqo, waan ku eedaynaynaa. Guddiga la soo dirhayo ma aha mid dastuur ah, ma aha mid heshiiska ku jiray, maadaama uusan ahayn 17-kii ka dambe uu yahay mid lasoo aasaasay. Waxaan ogna inay dhihi doonaan intay imaadaan meeshaan, meeshaan waxba kama jiraan. Xamar ayagoo jooga ha soo dhihina wixii ay garbaaray ku dhiilaayeen. Annaga nolooma soo dirahayo, nooma imaadaan, ma ogolin. Mas-uuliyadna ma ahan inuu ra'iisul wasaaruhu waxaan jirin oo maxaan kulaa heshiiska ku jirin in annaga nala ku marab weyn. Waxaa kale oon sheegayaa waxaa weeye 11 meelood oo deegaan doorashadu ay ka dhaceen bay garbaarahay la xaquuq xaq dastuur ay leedahay. Haddii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isku dhacsan yihiin, ma aha in annaga madaxweynaha naloo qabto warkiisa. Madaxweynuhu ma aha gada, ma aha gadana madaxweynaha ma aha. Ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa waddanka aad ra'iisul wasaaraha u tahay bay gada ka mid tahay. Wax badan baan aragnaa oo la aamusan, gacan bidixayn badan baan aragnaa, wax badan oo nala ku gacan bidixaynaya ra'iisul wasaare. Dadkaan xaquuqdooda u ogolow maan leenahay, doorashadooda usoo fasax. Waxaan sugayna waxaa weeye kuraastii, wax kale oon sugayna ma laha. Guddigii kuraasta watay waxaan ahayn oo garbaaray diyaaradaheeda aan ka sugnaa ma jiraan. Waan ku salaamaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaaray ee xarunta gobolka Gedo. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.